وفتي قرصون وكسو عضا دولة دا إسرائيل أيا سومالي لان سو قاري يغو دونا يفريسين ملتري واي كهلان مرين بيوت كبادعاس وفتي قان واي سومالي لان إلالي سي حوكتي سوين اي دبادة او بحضو أيا ورباين تحقوغال هشي إلا ورديو قولتو غو حقيتي إن وضا هذا الهوسي وصو عضا إسرائيل يا سومالي لان وحنا اي كامي تحيو حلوفادا ودن كيتو بياه إيس تطبادي بلودي ودن بيسي هشيس كيس أفكاراد اي سومالي لان كو Doonista biyaha badda cas ee Israa'iil ayaa ah midan cusbayn oo ay warbaahinta xuquuqal hore u soo tabisay warar muujinaya hadanaynta waddankaasi wafdiga qarsoon ee ay dawladda Israa'iil u soo dirtay Soomaaliland ayaa u socday laba qorshe oo ay ka wada hadleen madaxda Soomaaliland iyadoo isafkarad laga gaadhay sida ay wareediyadu xaqiijinayaan number 1 waxa ahaa in ay Soomaaliland hesho aqoonsi caalami ah waddanka Israa'iil uu ka noqdo taageeraha koobaad iyadoo uu soo bandhigtay Soomaaliland inay ka dhaadhicin doonto qadiyadeeda wadamada ay saaxiibka la tahay dunida ayna noqon doonaan labada dhinac saaxiibo qaali ah oo cid kasta oo damacooda iyo doonistooda ku cadawa meel uga soo wada jeeda Israa'iil ayaa waxay ku lifaaqday qodobkan in maalgashiyo ballaaran iyo ganacsi ay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliland Israa'iiliintu iyadoo ay sameyn doonaan isdhexgal iyo isdhaafsi ganacsi dhinaca Soomaaliland ay shaqalaan hoos u dhici doonto Wafdigan qarsoona ayaa intaasii waxa uu ku daray sida ay la wareediyadu sheegayaan in ay qayb ka noqon doonaan xulufada dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland isgarab taaga ee dhinaca diblomaasiyadda oo ay ka taageeri doonaan Soomaaliland sidii uu heshiiskaasi u fuli lahaa iyo sidoo kale sidii ay wadamo badan u heli lahaayeen labadan wadan oo go'aankooda la qaata lambar 2 wafdigan Israa'iil ka yimid ee Soomaaliland soo gaaray ayaa u socday inay fariisin military laga siiyo dekedda Birbira ee si kulaalaysa biyaha badda cas tanina waxa ay ahayd danta ugu weyn ee Israa'iil dhaafsanayso dhaqdhaqaaqyada kale ee ay Soomaaliland ku soo jiidanayso ilaaqaadkan labada dhinac u bilaabmay iyo wada hadallada uu socdo Soomaaliland iyo Israa'iil ayaa ah kuwo hoos loo dhigayo oo aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn go'aamana laga gaarin Soomaaliland ayaa iyaduna soo dhaweysay wafdigan waddanka Israa'iil ka yimid iyadoo ila iyo hadda aanay dhinacyadu isla meel dhigin qodobbo iyo heshiis rasmi ah hase yeeshee uu socdo wada hadalka iyo la faquritaanka sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ama si ay isaga baahaysan lahaayeen geeska ictiraafka Soomaaliland ay raadinaysay 33 sanadood ee ugu dambeeyay oo haatan geed gaaban iyo geed dheerba loo koray ayaa heli doona garab xoogan hadii ay wanaajaan wada hadallada u socda Israa'iil iyo Soomaaliland iyadoo ay ku horeysay dawladda Itoobiya oo ay kala saxeexdeen heshiis iskaashi iyaduna ballan qaaday inay si rasmi ah u aqoonsanayso oo noqonayso dawladdii ugu horeysay ee Afrika ah ee Soomaaliland ictiraafta ifafaalaha diblomaasiyadeed ee socda ayaana muujinaya inay Soomaaliland helayso saaxiibo badan oo ay geeska ku leedahay adduunka kuwaasi oo qadiyadeeda u qaybiya caalamka